oo ay rabaan in la yidhaahdaan kooxda kale xaq uma leh ee garoonka ka maqnaato ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan kayskeenna soomaaliya dowlad kama jirto. Horena waxay u doodi jireen soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed, maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda ee sharciga ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoor kale inay yidhaahdaan dowladda kama jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qaranimada soomaaliyeed cadowga. Hadda sheekadii markaa intii hore ee aynu isla ogeyn way soo dhaaftay, waxayna u eegtaa markay yidhaahdaan dalkaba dowladda kama jirto, nin baa wuxuu yidhi islaantii dariskeenna hee indhala-aan ma ku ogeyn, haa haddana dadcunow bay ku darsatay inay dadka cunto. Soomaaliya dowladda kama jirto macnaheedu markay leedahay kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaban. Waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ayda shacabka soomaaliyeed sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragtida. Arrinta dib u dhigista dacwada oo markii la rafraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabar jab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geliyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadaa. Waa arxjab, waa dhabarjab, runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee iyada lagu yeeranayo in maalin walba inta warqad la soo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, looyaradii baan yeerinay. Hadda waxaan arkayay kaxeerlaaliya oo la qaar baa naga dhintay looyaradii. Everyday waa marmarsiin. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay badan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno the never thought, may filahayn inay Soomaaliya awooddaa leedahay qareennadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ay ku difaacan karaan xilkooda, dhulkooda iyo baddooda. Dowladdeennu waa beentood dalka dowladda kajirta, iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tihidin, dowlad ma jirto, waxaad tihiin dal anarkiya oo fawda ah. Waa beentood sharciyad baynu haysanaa, sharciyaddii baarlamaanka ansixiyay baynu haysanaa, kursi bannaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisa yimaado oo lasoo doorto. Kursi raysal wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo. Kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teende la tago, doorasho la qabto, dabadeedna la doorto madaxweyne. Haddana iyagoo dad ujeedooyin gaara leh ka faa'iidaysanaya ayay maanta rabaan baddeenni iyo dhulkeenni inay ku xalaashadaan dalka dowlad madax. Waxaan rabnaa in shacabka soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta soomaaliya dowladdi kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunka ay annaga noo xukunay ama dib noogu dhig sida qoladii jaadka ee miroogo ay lahaayeen 100,000 oo qof baa naga shaqalo. Waxaan sugaynaa dowladda cusub ay iman doontaa, madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii. Waxaas oo dhan waxay muujinaysaa runtii in dalkan sidaan hore u sheegnay duulaan lagu yahay. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wadajiso. Waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno baysiga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiinta, waanay aamusan way maxay u aamusan yihiin siyaasiyiinta. Marka kenya lasoo qaado maxay u aamusan, marka badda la dhacayo lasoo qaado maxay u aamusan, marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusan. Waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeeso. Waan kusoo gabagabaynaya, annagu waan wadaynaa dacwadda badda. Warqadda aan saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo, aad cadaalad noqoto anigaale, aad caddaysato procedurkii baynu marnay, waanu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegaya. Ma aqaan waxay sugayaan,
waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan shacabka soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, su-aaluhu waa iloo furan yihiin ilaa intaa ka daalaysaan. Su-aaluhu waa iloo furan. Waxaa rabaa inaad bal cadayso haddii Kenya marka maxkamaddu ay u danayso dhinaceeda oo ay go-aankan qaadato dumarista, idinka maxaa tallaabo qaadsa? Waxaanu saa ka qornay inaanaan qaadayno. Waxaa kaloo kugu yidhi delay justice is deny justice. Waa cadaaladda oo dib loo dhigaa waxay ka macno tahay in aan cadaaladdii oo la dafirayo. Waataan ka dagaalamayno, waataanu shacabka soomaalida ogeysiinayno, waataan hadda saxaafadda ugu yeeray inaanaan warqaddan saa ka u qornayna waxay ahayd mar hal mar oo keliya Soomaaliya ma codsan in dib loo dhigo. arrinta aada sheegaysa ee dowladda Kenya ay tiri dowladda Soomaaliya kuma jirto lafteeda waxay u baahan tahay fasiraato. Ma waxay ula jeedaa inta kiiskan uu taagnaa nidaam dowladda Soomaaliya ku jira ma jirto, mise dowladda aad u aad ka tirsan tahay ee waqtiga uu ka dhammaaday ayay leedahay hadda gorgortan lama geli karno oo yacni dowlad sharci hadda ku joogta ma aha? Bal arrintaas qeex. Arrintu midna waa mid hore, horta qaabkaad u dhigayso TV-ga faaf TV fiican baaba kuoga saad u dhigayso horta iyagu fikir bay qabeen markii 2014 la xareeyey dacwadan may aaminsaneen Soomaaliya waxbay ku qabsan karto. Waxay ku doodi jireen, waxay ku yidhaahdeen maxkamadda horteeda kaalay dalka soo eeg, argagixisaa joogta, fayrasi baa jooga, dal maaha, waa dad waa ummad jabtay. Laakiin innagu aqoonteenni iyo haldoorkeenni oo aan ku ammaanayo tiimkeenni sharciyaqaanada waxaynu muujinay inaynu ka horeyno in badan sharciyaqaanadii, sababta ay marba u weeriyayaan ay marba u leeyihiin waa dhinteen. Waxaa kuu soo hadhay tan dowladnimadu waa geedi doorashadii oo ay xukuumadda ku talagashay inay qabsoonto sidii aad ogeyd waa tii ay isbaarooyinka loo dhigtay. Procedurkiina wuu socdaa, doorashana way dhacaysaa. Laakiin iyagu message-ka ay rabaan waxa weeye in la yidhaahdo Soomaaliya waxaanu ka maqlaynaa codad sheegaya inaan dowladi ka jirin oo ay dowladdeedii dhacday, sidaa daraaddeed aanay iskaahilin ama u qalmin ama aanay xaq u lahayn sharciyadeed inay dacwad dalkooda difaacaan. Waa taa tan kale. Soomaalida conflict-yada dhexdooda marka maamul warqad soo saaro musharaxiintu aad bay ugu degdegaan haddiiba press release bay ka qabtaan. Waxa hadda la isku haya waa dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Waa maxay sababta ay musharaxiinta ay uga hadli waayaan arrintan oo kale oo muhiimaddaas leh? Waxaad leedahay waxaa jira conflict of interest oo iyaga ka hor iman kara. walaahi ma aqda wataan hadda idin weydiiyey idinka wataan shacabka Soomaaliyeed weydiiyey wataan leeyahay haddii madaxweynuhu xafiiska isagoo sagaalka ahayd inuu yimaado sagaalkii barka yimaado 10 shir jaraa'id baa la qabtaa oo la soo saaraa waraaqo marka dalkii dhammaa la rabo in la qaatana hal qof hadli maayo iyagaa udaynayaa su-aasha shacabka Soomaaliyeed baan udaynayaawaiir waxaad sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in dacwadda dhegeysigeeda ama kiiska badda ay ka qayb gasho. Waxaynu wada ognahay in xubno muhiim u ahaa kiiskan qaarkood shaqada isaga tageen, qaarkood meelalka xerada ay ka qabteen, halka kuwo kalena xilka laga qaatay. Sidee Soomaaliya diyaar ugu tahay mar haddii aan weli bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigin dadkii ku matali lahaa dacwaddaas? Runtii waa su-aal aad u fiican su-aashaad weydiisay. Tiimkii la dhisay sidiisii buu dhisay. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha wax ka maqmaqashay ku tirakuteena hal mar warka afka dowladda kamaad maqal garyaqaanadii qof baa dhintay iyo qof baanu erinay iyo qof baanu ka cudurdaaranay iyo dibhana loogu dhigo. Haddaanaan diyaar ahayn waxaan odhan lahay soo maaha dibhana loogu dhigo hal mar maanaan odhan tiimkii uu dhisan yahay weliba waa tiim aad looga boqo. Xataa haddaad ka fikerayso tiim hebel baa xilka laga qaaday, xilka iyo dadka muwaadiniinta waxay u kala duwan xilka iyo difaaca dalka. Askariga haddii laga casilo inuu gurinta hogaamiyo kama baxo dagac. Sidaa daraaddeed tiimkeennu way noo dhisan yihiin, waxaana rabaa in lagu kalsoonaado tiimkeenna. Tiimkeennuna waa tiimka lagu dhici waayey ee qof walba ka warwareegay. Waayahay su-aal baa ku weydiinahay wasiir, waxaad moodaa in arrimo siyaasadeed aad rabtay inaad hadda u adeegsato kiiskii badda Soomaaliya, maxaa iska galay doorasho la doonayo in waqtigeedii lagu qabto
oo lagu doodayo iyo kiiskan badda oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay wada diidan yihiin walaa mucaarad walaa muxaafid dhammaantood badda Soomaaliya taaka ka mid a in la qaado ma doonaynay hore u dhaheen laakiin maxaa iska galay doorasho la rabay waqtigeedii in lagu qabtoon ku qabsoomin iyo kiiskan badda oo aada hadda ugu leexinaysaa ee qaab siyaasadeed dadka muxuu ahaa musharaxiinta ah aad mahadsan tahay runtii weli kuma arag adigoo badda ka hadlaya taas lafteeda warwar leh tan labaad waxaa iska galay kenya ku doodaysa innaga oo maahee kenya waxay leedahay soomaaliya dowladdeedu way dhacday dowladdeennina may dhicine way shaqaynaysaa hadday ogaada shacabka soomaaliyeeda haddii laydinku yidhahdo dowlad ma lihidin waxaa ka dhalanaya in dalkiina sidaa loo qaato tan labaad warqaddan saa ka qornay waxa weeye inaan annaga diyaaru nahayn dacwadii tagno inaan nahay tan saddexaad waxa weeye in iyagu shalay warqad qoreen ay leeyihiin diyaar ma lihine waxbaa noo soo socdeena suga waxaasoo dhan ayaa iska galay marka xaggeenna maaha xasanow maaha dhinaceenna waa dhinaca kale ayay siyaasaddu ka socotaa in badanna waxaan u malaynaya inaa odhan jirteen maxay dowladdu uga hadli weydo arrinta maanta waxaa caddaan ah inay dowladdu diyaar u tahay tiimkeedii u dhisan yahay intaaba samraysay weliba ilaalinaysay diblomaasiyadda iyo kiiska maxkamadda inaan meel kasta lagaga hadal laakiin maanta waxaan rabnaa inaan shacabka soomaaliyeed u bayaaminno inaan annagu diyaar nahay inaanu saaka warqad qornay inaanu rabno inaanu laba saddex isbuuc ka bacdi kulan tagno oo aanu tagno heeg inaanu kiiskeenu inoo diyaarsan yahay weliba xeerlaaliya kenya wuxuu ku dooday haddii 15-ka la qabto maarj waxay dan u tahay soomaaliya oo dacwadda helaysa akhriya dhammaantiin daily nation buu ku qornaa saaka warkiisu oo soo baxay khamiis saaka ayuu ku qornaa warka xeerlaaliya guud ee kenya kenya saasuu leeyahay soomaaliyu feefar u yahay inay hesho dacwadda anugu waxaan rabnaa inaynu noqonno marka arrimaha qaranka laga hadlayo inaynu one side wada nahay dabcaba loo kooxdii nala ciyaar lahayd ba meesha kooxdii kubadda nala ciyaar lahayd innagaaba dalbanaynoo la warkaale warkaale ciyaara maba joogaan waa markii afraad wa markii shanaad bay ku socdaan maxaaba la xukuma annagu waxbaan leenahay diyaar baan nahay markaad cadaalad tegayso xukunba laysma gaarinba